ardayda wax ka barata dugsiga sare maxamuud ahmed ali ayaa maanta gudood ka muujiyay go'aan hore uga soo yeeray gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee somaliland daawud ahmed faarax waxaanay ardaydani walaac ka muujiyeen inay gali waayeen imtixaanka qaranka oo dhammaanba hadda la isaga diyaarinayo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka somaliland ardaydan ayaa ugu baaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka in si deg dega arrintooda loo eego waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan nahay arday ilaa foom four soo origeysa iskuulka lacagtoodana laga qaadiyay ilaa foom four maanta lacagtooda wasaaradda ay ku dhacaysay maanta ay foorkii fadhiisanayaan imtixaankoodiina la yidhi geli maysaan imtixaan uu kana dambeeyo ninka daawud garweyne la yidhaa nin kale aan haystaana aanu jirin waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo muuse iyo ninka wasiirkaaba in arrinkeygaa la meelayo ardaydayda annagu iskuulka maxamuud waxaa hadda nahay 400 arday baa sanadka foofoor ka baxaysa waxaan u sheegaynaa inaan 400 imtixaan aan fadhiisanin iskuulka maxamuud waxaa aan lagu soo habyaami karin haddii aan 70 arday wuxuu aan la meelin iskuulka maxamuud cali ma gelayay imtixaanta dhowr iyo 70 arday oo kamida dhowr iyo 70 arday kamidii waa arday waxbarashadii soo dhigatay 180 ardaydaas way soo dhigatay ardayda la leeyahay imtixaanka ma gelaysan qaar baa jira haysta tii dugsigii hoose dhexe qaar baa haysta 4 sano dugsiguna u dhameystiran yahay mid kale nama haysta annaga daawud garweyne cid aan ahayn walaa wasiir baan haysan walaa wasiir ku-xigeen baan haysan walaa agaasimaanan haysan inta mid ogina ma jiro mid kale xasan qaxar oo kormeerihii ayaa isagu noo saxeexo oo yidhi iskuulka gebigiisa cid ka hadhaso oon gelahayna ma jiro daawud markaa waxaan weydiinaynaa waxa imtixaanka ardayda looga reebay ee mustaqbalka dhallinyarada waddanka usoo kacasa looga reebayay la leeyahay imtixaankii dhammaaye dad baa jira waalidkood ku soo xisaabtamayay intaasoo 12 sano oo buraaba lacag laga bixinay da qofka soo xisaabtamaana u garanaya 12 sano waxay ahayd waqtiga laga cunayna waa la garanaya ninka daawud garweyne markuu leeyahay ma gelayaan dee haatan ma yidhaahdo waddanka ardaydu ha laga dareeriyo meesha meelaha kale dhallinyarada ha la geeyo sheegay in anagu annay arday dhammaystay waxbarashadooda 4 sanaba oo dhantay dhammaan ardaydaana fanfoorada anu afkooda ku hadlayay dhammaan ardayda maxamed xacaali waxaan u sheegay ninka daad garweyne la leeyahay iyuu intaasoo cisho meermeer gelinaya waxaagii oo xaqayga uu naga dhicinayo annagoo u diyaarsan ardayna imtixaankayaga saamka finalaga saamkii iyuu maanta leeyahay 70 arday uu farti ku godayay ma gelayan imtixaanka waxaan u sheegaynaa dhammaan cid kastoo ay arrintani khusayso in arrinteeda 24 saacadood soo socota si deg dega looga jawaabo war cadnana siiya annaga annagu waliba annagoo aannay arday soo dhammaystay iskuulkii oo aanan ahayn arday kolaxlexan si waxbarashadooda waxaana anagu haddaba arrin aan u diranaa farin cid kastoo arrintani khusayso in arrinteeda si fiican loo dhammeeyo in arday mustaqbalka dalka hoos loo eego ka hadlayaana arrin halkan aan xaqiiqo ahayn oo tacadiya waxaa la yidhi arday maxamuud axmed cali oo 70 imtixaan ma geliso waqtiga iminka naloo yimina waqti la ysku yimaado ma aha bishii ugu dambeysay imtixaan aan u diyaar garownay arday wax lagu yidhaahdo imtixaan ma gelaysid ma suurtoobayso sidoo kale madaxweynahana waxaan u sheegaynaa haddaan nahay dhallinyarada jamhuuriyadda somaliland wax allaale waxaan jamhuuriyadda somaliland ku haysanay ma jirto aan ahayn waxbarasho waxbarashadiina maanta haddii la yidhi waxbarashadiinnii maanta waxay ku jirtaa qirinqiir madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland isaga waxaan weydiinaynaa dhallinyarada wuxuu ugu talagalay ee uu sidaa loogu gelayo daawud axmed faaraxna waxaa leeyahay arrinkan mid wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha ka soo go'day ma tahay mise waa mid daawud wato annagu haddaanay ardayda waxaan qabnaa mid daawud oo keliyaatay wato waxaana sheegaynaa annagu iminka aabayaashee jiidday ka dagaalamayaan oo dalkay xoreynaya dalkay u dagaalamayaan annaguna ardaydii wax baranaysay baa nahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland markaa waxaan leenahay ardayda sidaa loo gelayo ma kaga raalli tahay mise madaxweyne jawaab deg dega ayaanu kaa sugnaa adigaiyo wasaaradda waxbarashada ardayda imtixaanka laga reebay 12 sano arday wax soo baranayay oo intaasoo sanadood soo dadaal oo intaasoo marxaladood oo jaranjaro soo maray way adag tahay ina lagu idhaahdo iska noqo maanta imtixaan ma gelisid maanta ma ahayn maalin laga hadlo waa la wadaogiyo maanta dalku xaaladda uu ku sugan yahay iyo xaaladda uu ku jiro xaalad maanta shucuurta ardayda la kiciya ma ahayn waxaan baa ku diraya madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guuda wasaaradda waxbarashada annagu ma arag dowladku ardaydooda ku tacadiyaysa qabsanaysana markay xilligaa marayaan intii hore dhan baa la soo qabsan lahaa waxaan ku leenahay madaxweyne maadaama ood madaxweyne cusub oo dalka ku cusubaa tahay
arday aad ku ololeynaysayna jiilka dhalinyarada cusub aan ayaan anigu hoggaan u noqonaya ma hoggaankaagu ma wuxuu noqday in ardaydu wax barashada idigaysayna dib loo celiyo geesta kale maamulaha dugsigaasi sare maxamuud axmed cali maxamed abdi xayd oo isaguna telefishanka star la hadlay waxa uu sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii ardaydaasi ay u geli lahayn imtixaanka qaranka waxaanu sheegay inuu rajo fiican ka qabo inay ardaydani galaan imtixaanka waxaana hadaladiisii ka mid ahaa صدح يا عفرت الأرضي وحوية أرضي شهادة دولة تبسك عن حد ما يستفعوا لي في كتير كان عليه وحويا ولي عفرت يسروا قميدا مويا مركز الله حسابنا حقيقة ما وحويا أرضي لا وحبر الشدود مركز نجيبه فاحني فومون كودي لا فومفور كودي عفرت يسروا ويدم ويستين هذا بس لما كنا حلوية وعلى كنا حلوة حلوية أردنا ندرسك سريم حمل أحمد علي وعلى أردنا كلو لك قد ويه اللي هو صد حسن رود أياد شوكتان يبو حلوية وانكي واحد دقني إيركي يفو مونكي بيسكو دقني إيركي ودي يفو مونكو دي لما دقل مكلا دقني والسكود نووغا فيه كانوا كقب حيني خلاص كنا وحرا هذه المعمولين ما كانوا قرادي وعيدة إلى فوق فوقها إلى فوق مكان دكتور من الآخر كان اللحن وعيدي داود وددي وحكسو يدي تضبي على بعضنا كأرضي دوس يدي حان شهادة دايسن امتحان بان وقت هذا الدولة لكن فوق فوق كده ما يستند فوق فوق هو ده ما يستند امتحان بان وقت هذا الدولة كاس وأهل كود إسلاس وخود ماري واحد صاهري واحد صاهري وحويا صدح يا فرد في أرضه كله أهل كود يبقى صاهري داود الحلوري أرض كاو سيركا أيام سكو يعني ناو نستعر كيما وسيركي بانو نسوينا أول مكان حاسمة كمقل مركا أردي وحنوش يدوم إلي أردي استجية وحقلان قلاص هذين مي وحبيت كحمان مايان فديا أنك نجور سبا يقود دي والد كينيا أنا جو ما مريني نجور سبا أربعة هذي وانت وزير كسر نقوى هنا داود بابا نكون نقوى هنا يدوم كود يسكسو صاريا ugu dambeyn telefishanka Star ayaa waxa uu isku dayay inuu xiriir dhowr la sameeyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Soomaaliland mudane Daawud Axmed Faarax hase ahaatee masuura gelin Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa